ya ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ayaa deegaan ka tirsan Jubbaland ka kaxaystay mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulkaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa dadkaas oo ku jiraan mas'uuliyiin iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Jubbaland waxay ka kaxaysteen degmooyin ay ka mid yihiin Luuq iyo Doolo ee gobolka Gudaha Koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay waxaa soo koobay Cabdiqani Bashiir Xuseen. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramayeen cutubyo ka tirsan militariga Itoobiya si qasab ah in ay u kaxaysteen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa la shaaciyay inay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee gudaha u galay degmooyinka Beled Xaabaluuq iyo Doolow ee hoostaga gobolka Gedo in ay ka shaqaynayeen sidii mas-uuliyiintaasi ay ula shaqayn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, balse taasi la sheegay inay ka biyadiideen xubnahaasi. Saraakiil ka socota Itoobiya ayaa waxa ay dadaallo xooggan ku bixiyeen in la dhaqan geliyo fulinta soo jeedinta ku aadan in lala shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaasha degmooyinkaasi iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga Jubbaland waxa ay shuruud ka dhigeen in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadibna ay ogolaan doonaan sida ay sheegeen go'aanadaasi ku aadan in ay la shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya, balse taasi waxa ay u cuntamuweysay saraakiisha ciidamada Itoobiya, waxaana Itoobiya ay wateen gudoomiyaasha Luuq, Beled Xaabadoolow iyo sidoo kale taliyaha guud ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland Jamaal Xasan Farey. Lama oga ilaa hadda halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Dadka u dirisa siyaasadda waxa ay ku waramayaan in tani ay u muuqato isbeddel siyaasadeed, ayna mas-uuliyiinta Jubbaland gacanteeda kasii baxayaan hoggaanka maamulka iyo maaraynta deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya isla gobolka Gedo oo dhaca Koonfurta Soomaaliya islamarkaana hoostaga Jubbaland ayaa sheegay in xiisad u dhexaysa ciidamada militariga Soomaaliya kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Xiisaddu waa mid xooggan ayaa timid kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaas iyadoon laga cabsi qabo inay dagaalamaan labada ciidan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku qabtay dad taageersan dowladda kana soo horjeeday Jubbaland oo lagu xidhxidhay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegay in ciidamada dowladda lagu amray inay isaga baxaan halkaasi kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen arrimo dhanka maamulka ah. Barre Cabdisalaam Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Gedo isla markaana la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey xiisadda ka taagan halkaasi. Xiisadda waxay ka dhalatay dhinaca hadda Luuq iyo Balxow gobolka Gedo dhexdiisa xiisado fara badanaa ka jira, dad badan baa lagu xirxiray oo dowladda macnaha xagga hadda ninka maxaa ku yiraahday wasiirka amniga ayaa xiran dartiisa loo xirxiray, waad ogsoon tahay. Xoogaha marka hujuumad fara badanaa ka jirta, dad badanoo shacabna uu ku xirxiray haddaba, marka xoogaha iska horimaad fara badan hadda difaacayaan isugu jirnaaba. Horta waxaa noo dhexeeya oo meesha jooga inta badan ciidama AMISOM sheeganaya oo Kenya degan, mana noo dhexeysa oo haddeesi ciidan AMISOM oo ciidan ajnabi camal nooguma dhexeysa oo inta badan ayay garab ka siisaa ama ay la shaqeysaa. Sababta idaacadda anugu ula soo xiriirna waxaa nanaba ciidamo Soomaaliyeed ka amar qaatay dowladda Soomaaliya, waxaa haddii meesha joogo maamulkeeda waa Jubbaland. Maamulka asaga markaa aad baa caqabadaan adag inagu hayaa. Caqabada inagu hayaan haddii waa dareensan tahay in xoogaa caqabada ay u dhexeysa dowladdii iyo ayagu inay caqabad u dhexeysa waa dareensan tahay. Ciidamada haddii dowladda la shaqeeyana macnaha aada looma jecla, awoodna kuma leh waa ciidanka hadda annaga macnaha ciidanka federaalka meesha awood kuma leh. Aad u ogsoon tahayna degmada iyada meel garoon diyaaradeedna ma leh. Haddii waddanka Soomaaliyana waad garanaysaa oo hadda wada la maro oo hadda dowlad dad usoo marta way inaga awood badan yihiin, laakiin dagaalna waa nagula jira, laakiin deegaan ahaan dadkii deegaanka sii jooga annaga ah oo hadda joogi. Dowladda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa in dowladda Soomaaliyeed in ayna soo gaarto awood buuxdana siisa. Dhankastaa nagala riixayaa xoogaa bahadil fara badan aan nagula hayaanaa ciidamo Soomaaliyeed oo meesha joogto mushaarna aanan ka qaadanaynin. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe uu jiray khilaaf u dhexeeyay dowladda dhexe kaasoo ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo iyo sidoo kale xariga dowladdu ay u geysatay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo weli ku xidhan magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ku sii jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaargarowga ugu dambeeyey ee wafdigan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho
waxaana la filayaa inay gaaraan beledweyn si ay u kuurgalaan xaaladaha dhinaca nolosha ay ka taagan magaaladaasi. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa. iyadoo weli uu socdo gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan fatahaadaha wabiyada ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno guddi ah oo magacaawe la filaya in dhowaan ay gaaraan magaalada Beledweyne si ugu kurgalaan xaaladda dadka ku dhibaataysan halkaasi ee ku waxyeeloobay fatahaadda wabiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa socdaal ku mari doona una kuurgali doona halka ay ka jiraan xaaladaha ugu adadag iyadoona dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u baahan yihiin in la samato bixiyo. Gudoomiyaha iyo xubnihiisa oo dhowaan la filayo inay gaaraan Beledweyn ayaa waxaa halkaasi dadka ku nool ay gaarsiin doonaan deeqo gurmad ah oo ay markaasi u soo ururiyeen. Inta xubnood oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ka qayb qaadanaya u gurmashada dadkani ku dhibaataysan gobolka Hiiraan ayaa waxaa qayb ka ah gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada, xogayaha gobolka iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xaalado badan iyadoona marka laga soo tago fatahaadda uu sameeyey wabiga Shabeelle ayaa waxaa haddana jirta in qaybo badan ka mid ah deegaanadaasi uu saameyn xoogan ku yeeshay roobabka dheerta ay ka da'ay halkaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne qaarkood waxay isaga barakaceen dhibaatada ka taagan halkaas, kuwa kale way ku dhibaataysan yihiin iyadoona kuwa qaarna ay ku dhinteen dhibaatada ka dhacday gobolkaasi Hiiraan. inta badan dadku ku nool halkaasi ayaa ku dhiban soo laabashada fatahaadan uu sameynayo wabiga Shabeelle, iyadoona mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan aysan qorshe cad u haynin qaabka ay ugu hortagi lahaayeen inta badan fatahaadda uu sameeyey wabiga Shabeelle. Mahadsanid Faadumo. Guddiga dowladda ee gurmadka fatahaadaha ayaa sheegay inay dardar geliyeen gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha wabiyada. Wasiirka Xogeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in ay dowladdu wado dadaallo xoogan oo lagu gurmanayo dadka ay fatahaaduhu ku saameeyeen Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere. Mutawakil ayaa ka warramaya. Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in gurmadka la sii xoojinaya balse hakad uu galay kadib markii diyaaradaha ay awoodi waayeen inay xilligan ka degaan garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ayaa sheegay inay qeybiyeen agabyo ay ka mid yihiin maryaha kaneecada, cunooyinka kala duwan, ayna sii wadi doonaan gargaarka la gaarsiinayo dadkaasi. waxaana uu sheegay inay gargaarku ay gaari doonaan magaalooyinka kale ee dalka sida magaalada Beedhabe, xarunta gobolka Bay, si loo geeyo magaalada Bardaale iyo weliba magaalada Baardheere. waxaana uu sheegay in mar walba ay sugayaan inta uu ka qalalayo garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyne. shaqadu ilaa hadda way socotaa, wayna socon doontaa insha allah haddii ilaahay dhowrka beriya soo socda. waxaan ku darsan doonaa insha allah shaqadan qaban doona haddii ilaahay yiraa. Beledweyne haddii uu ilaa maanta uu qalalay waa ku dari doonaa safarka Beledweyne jadwalka, laakiin waxaan ku xidhannahay oo shaqadeeda ay u taagan tahay waxa weeye garoonka oo qoyan magaalada Beledweyne. haddaan warbixin aan helno oo la yiraa diyaaradu way soo degi karaan, insha allah haddii ilaahay yiraa shaqada waxaan ka bilaabi doonaa reer Beledweyne. waxaan u diyaarinay ilaa 3 fal inaan Beledweyne u dirno insha allah haddii ilaahay yiraa. deeqdu waxay ka timi walaalaheen Qadar iyo deeqdii ka timi walaalaheen Jabuuti. waxay iskugu jirtay daawooyin, bustayaal, baco iyo marakaneecooyin iyo teendhooyin bay iskugu jireen. guddigu guulahay gaadheen waxaa ka mid ah haddii hadda shaqada ay guddigu ay qabteen aan intaan ka xasuusto, Beledweyne diyaaradaha gaadhay 7-8 bisha, anaa 3 diyaaradood geeyey. diyaarada hadda Beledweyne gaadhay haddii laisku ilaa 7 diyaaradood Beledweyne way gaadheen. Baydhabo ilaa 3 diyaarood waa la gaadhay. Baardheere oo faray ugu horeeya aan u dirnay, marka guddigu intay shaqeynaya ilaa hadda 12 diyaaradood way direen. Diyaarado wada shixnada gargaar ayaa ku sugan garoonka diyuuradaha aydan cadde Muqdisho. qaarkood weli waxaa hakad ugu jira inuu qalalo garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyne, halka qaarkood ay saaka qorshuhu yaa inay u aamo baxaan magaalooyin ay ka mid yihiin Beedhabo iyo weliba magaalada Baardheere.
kulamaan looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa amniga iyo arrimaha fatahaadaha ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee xamar. Kulamadan ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka banaadirahana duqa muqdisho cumar filish, iyadoo ay ka qayb galeen inta badan guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha amniga dowladda. Faadimo cabduqaadir ayaa mar kale ka warrameysa. cumar maxamuud maxamed filish guddoomiyaha gobolka banaadirahna duqa caasimada muqdisho ayaa xarunta aqalka dowladda hoose xamar waxaa ku qabsoomay kulan ay ugu hadlayeen sugidda ammaanka dalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa fatahaada wabiyada. waxaana dhammaan xaadir ahaa 17 degmo ee gobolka banaadir guddoomiyaashooda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada. waxaana guddoomiyaha iyo weliba guddoomiyaashu iyo sidoo kale saraakiisha amniga oo qayb ka ahaa kulankan waxaa si aada looga hadlay xaaladda daran ee dhanka fatahaadaha ee weli taagan, islamarkaana dadku ay aada ugu dhiban yihiin kuwaasoo u baahan sida ugu dhaqsiyaha badan in looga samato bixiyo dhibaatadaasi. waxaana uu guddoomiyuhu sidoo kale sheegay in amniga magaalada caasimada ee muqdisho ay tahay waxyaabaha ugu horreeya ee loo baahan yahay in laga taxadiro sidii ay ciidamada amniga ugu hortegi lahaayeen waxyaabaha qalqalgeliya ammaanka dalka. waxaana uu sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka duqa magaalada caasimada ee muqdisho faray inay si aada ugu shaqeeyaan guddoomiye walba degmada uu xilka ka hayo, islamarkaana ay sugaan ammaanka degmooyinka. guddoomiyaha gobolka banaadir waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo ay ku xoojinayaan siday ugu gurman lahaayeen dhinaca kale dadka ku dhibaataysan fatahaada wabiga shabeelle ee ka taagan gobolkaasi hiiraan, iyadoona dhowaan guddoomiyuhu uu magacaabay 11 guddi oo isagu ugu horreeyo kuwaasoo u gurmanaya islamarkaana dhowaan la filayo inay gaaraan gobolkaasi hiiraan. waxa uu guddoomiyuhu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad u baahan caawin, islamarkaana inta badan ku dhiban soo laalaabashada fatahaada wabiga. mahadsanid Faadumo Cabduqaadir Xasan. waagaag dhegeystayaal, wali waxaad la socotaan warkaas waxnimo ee shabeelle. goorna warka dibadda ayaad maqli doontaan, balse markaan bay dhabo. madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka shabeellaha hoose. wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa xalkii looga qaaday guddoomiye ku-xigeenadii gobolka shabeellaha hoose iyadoona lagu magacaabay kuwa kale. mutawakil ayaa inoo warramaya. wareegta kasoo baxday xafiiska Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, waxaa xilalkii loogu qaaday guddoomiye ku-xigeenadii gobolka shabeellaha hoose isagoo magacaabay mas-uuliyiin cusub. guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga waxaa loo magacaabay Cabdi Axmed Yuusuf, halka guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda loo magacaabay Mayo Yuusuf Xasan. waxaa xilkaas laga qaaday Cabdifitaax Xaaji Cabdulle. kadib kulamo kala duwan oo uu la qaatay xubno ka tirsan maamulka gobolka shabeellaha hoose, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka shabeellaha hoose, ayuu garowsaday Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu mas-uuliyiintan u magacaabo xilal kala duwan. baraha bulshada waxaa lasoo dhigay maalmihii dambe sawiro qaarkood waxyaabo badan looga sheegayay xilligaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka shabeellaha hoose. kadibna waxaa soo baxday wareegtadan xilalka lagu qaadayo guddoomiye ku-xigeenadii gobolkaasi. halka wararkaas aad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. mas-uuliyiinta ammaanka ee dalka Thailand ayaa sheegay in kooxo gooni u goosato ay dileen ugu yaraan 14 qof, ayna dhaawaceen 4 kale kadib weerar culus ay ku qaadeen bar kontrol oo ku taala koonfurta dalkaasi. kooxdan ayaa weerarkooda waxay ku qaadeen gobolka yaalla iyagoo isticmaalay waxyaabaha qarxa, iyadoo ciidamada ammaanka ay bilaabeen baaritaan la xiriira sidee wax u dhaceen. lama soo sheegin weli cid loo soo qabtay weerarkan. afhayeen u hadlay booliska Thailand ayaase sheegay in falalkanu aanahay ka dambeeyaan dagaalyahanada mucaaradka ee doonaya inay ka goostaan Thailand inteeda kale. qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ee ku sugan koonfurta dalka oo muslimiin u badan ayaa muddaba u dagaalamay inay ka go'aan Thailand. ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay Iran in ay weli horumarinayso barnaamijka nukliyeerka, iyadoo Washington ay wacad ku martay inay kordhin doonto cadaadiskeeda kadib markii wadaadka ugu sarreeya hoggaanka Iran uu sheegay inay soo celinayaan bacriminta maadada uraniyamta ee nukliyeerka. afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay Iran aysan haysan sabab ay ku kubciso
bacriminta maadada yuraaniyamta. Goorsi horeysay Cali Akbar Saalixi, madaxa hay-adda quwadda atoomikada ee dalka Iran, ayaa sheegay in dalkiisa uu kordhin doono yuraaniyamta 5% taasoo hoosheeda lagu qabanayo warshad ku taalla dhulka hoostiisa.